xilligu waa 3 fiidnimo goobtuna waa carwa klaasiko oo ku taala suuqa laa mushkila ee degmada beled xaawo ee gobolka gedo waxaana dhallinyarada ka shaqaysa carwa klaasiko ay ku mashquulsan yihiin samaynta maskaraha lagu xirto afka kaasi oo ay ugu talagaleen ka hortagista cudurka COVID-19 iyagoo ugu talagalay in bulshada ay ku gaarsiiyaan si isxilqaana maadaama laga cabsi qabo halista uu leeyahay cudurka COVID-19 dhallinyaradan ayaana ku mashquulsan samaynta maskaro gaarayo ilaa 5,000 oo xabo maxamed cabdiqaadir xirsi waa maamulaha carwo klaasiko waxaana uu ka mid yahay dhallinyarada daryeelka bulshada degmada beled xaawo ee gobolka gedo kuwaasi oo si isxilqaana bulshada ugu wacyigeliya sidii looga hortagi lahaa cudurka coronavirus waxaana uu ka warbixinayaa waxa ku dhaliyay inuu sameeyo maskaraha caawe waxaan diyaarinaynaa wakhti xaadirkan maskarahan sanka afka la gashto oo looga hortegayo cudurka coronavirus coronavirus waxyaalaha looga hortago waxaa ka mid a in galofs laga gashto nadaafadda in lagu dadaalo in maas garahan la xirto agabkan marka isagoo dhammaystiran lama helo waa in la diyaariyaa degmada beled xaawo ayaanu habeennimada waqtigan habeennimada aan ka diyaarinaynaa maas garahan sidaad u jeeddaa habeennadan oo dhan aan ku mashquulsanayn si aan uga caawino bulshada degmadan reer beled xaawo oo aan haysanin maas garahan si aan uga caawino inay qaataan oo ay isku ilaaliyaan saas awgeed waxaanu diyaarinay ilaa 5,000-6,000 dhowrkan habeenoo lasoo dhaafay waa dhafraynay habeennimo si aan bulshadanada u badbaadino awgeed ilaahay baa wax badbaadiya saas awgeed bulshadanada ayaanu u dadaalaynaa dadka walaalaheena waxaanu u sheegaynaa in aanan agabkan haysanin laakiin heer gobol aanu u diyaarinayno degmada oo dhan waa u diyaarinay haddana waxaanu rabnaa inaan gaarsiino ilaa gobollada oo dhan degmooyinka gobolka oo dhan gobolka gedo garbaharay baardheere meelahaasoo dhan ayaan delivery ku gaarsiin doonaa insha allahu tacaala dhallinyarada maxamed kaafi aadan bishaar kaafi uk warbaahinta qaranka degmada beled xaawo ee gobolka gedo